gumaysigii ka tegay ee isla midka ah ka Ethiopia iyo ka Kenya iyo ka Djibouti ayaan maqlayaa. Qodobka aan ka hadlayo ummadda Soomaaliyeed maanta aan u kala arkayo. Qodobka labaad waxa weeye waxay aad igu soo celceliyeen oo ay aad iyo aad igu buuqeen soo cadday haddaan soo cadday in xaal baad ka bixinaysaa inaan haayatay Sheikh Isxaaq iyo Isxaaq ay kala laba yihiin inaydan dadkan walaalahayn soo cadday caddayn bay idhahay lakaale proofka kaliyaynu hayna waxa weyan waa taariikhda waa gabayada waa suugaanta waa mahmaha taasaynu taariikh haysanaa buugaag maynu qori jirin bal maanta waxaan idiin sheegayaa 1919 ilaa 2019 ninkii raahibka ahaa ee Soomaalida tog dheer ilaa sanaag ay u tegi jirtay farda ugu tegi jirtay raahibaa Soomaaliga la odhan jiray dad kalena abwaanna waa laga dhahdaa waa dadkan bixiya mahmaahaha iyo murtida waxaa la odhan jiray Saalax Laydiray baa la odhan jiray gabayaana uu ahaa Saalax Laydiray waxaa loo tegey waqtigaa Isaaq u baxay ayaa loo tegey waxaa lagu yidhi bal ka waran xaaladan gabay afar midhe buu kaga jawaabay wuxuu yidhi huwenta iyo wuxuu yidhi huwen iyo haduur iyo gaalak hareenka dadkan hoosta la isoo gashay dadkan hoosta la isoo gashay ee haybta ku Isaaqa isku habar magaad laynu nahay waa waxay huday huwan humbanida iyo gaalo kareen gaalada waxa la yidhaahdaa waa dadkan oromada galaba la yidhaahdaa gaalo huwan humbanida iyo gaalo kareenka dadkan hoosta la isoo gashay ee haybta ku Isaaqa isku habar magaad laynu waa waxay huday buu dadkii odayaashii u tagay ku yidhi waxa leoni oo markaa yeynu cid iskugu xignaabaa layidhi wuxuu ku xigsiiyey oo uu ku jawaabay samaroon galbeed kaa dega ayaan sumad wadaagnaa sawraca walaalaan ku nahay iyo sidig makaahiil markaa waxaan filay waa makaahiil iyo maxamed case markaa makaahiil ayuu soo qabsaday macnaheedu markii la weydiiyey wuxuu yidhi intaasuu kaga jawaabay haddaan mar labaad ku celiyo samaroon galbeed kaa dega ayaan sumad wadaagnaa sawraca walaalaan ku nahay iyo sidig makaahil dadkaan isku sidkani weeya sawraca aan wadaagnaa intaas horta ninkaas ku jawaabay waana dadkii wax laga qori jiray markaan intaa kaga guddo macnaheedu tahay qoraal la noogu caddeeyey gabayadaasaa tilmaamayo sheegaya inaanu ahayn ka gooni ahayn Isaaq waa magac waa taqaanaa Isaaq yuhuudaya baa la baxda shaamiriya soma isxaaqna waa nebi buu ahaa waa kala laba mid yuhuuda la baxda oo Isaaq baa la yidhaahdaa midna wax isxaaq labadaa nin bay horta kala yihiin intaasaa kusoo gabagabeynaya dadkii soo wareeriyey soo waalay waxaan kusoo noqonaya xadkii aan idiin dedejin doono maanta wixii ka dambeeya ummadda halkaa ku jirta isgaarsiiya yaan dib loogu murmin xadka waxa aad xad yeelan kartaa dowladii Afrika iyo Eeshiya xadka siday ku yeesheen waxa weeye gumaysigii gumaysanayay ayaa ku sii gaarsiiyey xornimada daakhiliyadii sii gaarsiiyey markuu sii gaarsiiyey intaan gumaysigu ka tegin ayaa calankoodii qaateen kristiyaankoodii samaysteen intaasay ku noqdeen xad ku yeesheen oo xadkoodu uu ku sugnaaday gumaystihii gumaysanayay ayaa calankoodii siiyey markaasay kristiyaan samaysteen markaasay xukuumad samaysteen kuwii meel ku darsanayay iyo kuwii aan ku darsanayninba sidaasoo xadkoodu ku sugnaaday sharcigii afrika la geeyey 61 baa filaya ee ahayd xuduudaha siduu gumaysigii kaga tegay lama bedeli karo oo macnaheedu siduu kaga tegay kenya siduu kaga tegay kenya isagoo jooga bay calanka taagteen jabuuti isagoo jooga bay calanka taagteen macnaheedu bal hadaba somalilan iyo soomaaliya muxuu ingiriis kaga tegay shuruudu waa inay calan qaataan calan meenu qaadanay wal maya dhadee muxuu inagaga tegay
calankii Soomaaliya iyo dawladdi daaxiliyadda ahayd ee lixda sanadood ka babanayay UN-ta oo Talyaaniguna hoos suran yahay ee ka babanayay maxaa haatay meesha la yiraahdo fiisha gobierno ee gobollada ka babanayay shanta geeslaha oo ka buluuga ayay SWL inoo keentay calankii SNL waa la tuuray hashii nirigta yalaha Soomaaliya la qaadanay halka la dhano waynu la nibi markii April xornimada lagu dhawaaqay markhaatigeedu beenaale markhaatigiisu fogaa inciigaal April marka uu Bush House ka BBC-da ka hadlay muxuu yiri waxa uu yiri aridu ku celiye waxana lagu siiyay xornimadii walaalaha iyaga Soomaaliyeed inaan limidowdo qof walowba dhegayso waxana lagu siiyay xornimadii walaalaha iyaga Soomaaliyeed inaan kula midowno macnaheedu calankeedii baan sidanay daakhiliyadda ayuu inta ka rabtay garaysna bal haddaba ingiriis muxuu inaga tagay ingiriis wuxuu inaga tagay inaga oo nidhi xadkaaga ma baahnin calanna uma baahnin constitution miyaynu samaysanay maya constitution uma baahnin nothing calan baa dowladnima lagu qaataa maynu qaadana kii soomaaliyeed baynu ayaynu la qaadanay maalinta xorriyadda waxaa la yidhaa maalinta 26-ka juun waa maalinta xorriyadda soomaaliyeed oo dhan isagoo calan bay wada qaateen maalinta waxaa la yidhaa midowgana kowda luulyo oo khaldanaan horey idinkala hadlay bal kowda luulyo ama kowda julaay baa la yidhaa intaasi waa ina deeriso maaha macnaheedu markuu ingiriis tagayay xad mu jirin calankii soomaaliyeed dersan talyaanigu markuu tagayayna waxaanu sidanay inagoo wada socona oo walaalaabaynu tagnay talyaanigoo jooga baynu walaaloono calan wada qaadanay isaguna wuxuu tagay inagoo calan wada haysano midaysan UN tara maxaa la geeyey soomaaliya xadkeeda qofku inta halkaa ku jirtay ummadda soomaaliyeeday lixda sanadood baynu waxaan isku haysanaa 32 sanadood dib ugu dambeeyeyna waxaan baa dhegta laygaga shubayaa laleeyay xadka sida talyaa sida maxaa haatay kiiniya iyoan xad wada leenahay